maxkamad ku taala dalka maltah ayaa damaanad kusii deysay laba haween ah oo muddo laba toddobaad ee xabsiga u jiray kiiska jaal rdkeya oo wadankaasi lagu soo geliyay inuu yahay shaah madowe labadan dumar ah oo soomaali ah ayaa lagu kala magacaaba ayaan cawil maxamed ah oo lix iyo labaatan sana jir ah iyo hodan aadan faarax oo laba iyo afartan sana jir ah kuwaasoo xabsiga ku jiray tan iyo sagaalkii bishanee ku guda jirnay ee maarjh markii maxkamadda lasoo taagay ayaa ayaan iyo hodan haya lagu soo oogay dacwadaha ka ganacsiga iyo keenista jaadka oo dalkaasi laga mamnuucay jaadkan ayaa sidaa ay warbihinta dalka malta ku waramaysa ahaa midsi farsamaysan lagu doonaya in lagu soo geliyo dalkaasi iyada oo guriga lagu soo hagaajiyey boostadiisa aada looga sheekiya waxa no. uu yahay maadaama ay u muuqatay wax aad u cagaar ah dhinaca kale intii lagu guda jiray dhegeysiga kiiskan xasaasiga a ayaa waxaa maxkamadda ka hor caddeeyay isbatore mark antoniamarsica waxaanu xuseyn kastamka lagu qabtay jaadkan kaas oo ay baritaanna ku galalafeen inta aan la sii daynin isbatoore mark antonio marsica ayaa intaasi waxaa ku daray in sagaalkii bishii february lala soo xidhiiday isla markaana loo sheegay in baker waxau ku jira culayskiisuu dhan yahay sagaal kilo graam uu yaallo islamarkaana ay ka shakisan yihiin waxa uu yahay ciidamada booliiska ee dalka malta ayaa waxa intaasi ku dareen in xidhmadan jaadka ah laga soo diray dalka faransiiska laguna soo hagaajiyay magaalada godamanjiya oo ay degeneyd ayaan cali maxamed dalka malta ayaa ka mid ah wadamada ya. ku yaala yurube ee uu jaadku mamnuuca ka yahay waxaana qofka lagu qaabtaa uu mutaysanayaa xadhig iyo ganaax lacageed